t wa wanagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey soomaalida io caalamka qodobada daawan doontaana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo shaaciyey in si kasta oo lagu keeni karo somalilan ay sameynayaan xitaa haddii ay uga tagayaan kuraastooda dowladda soomaaliya oo qaramada midooba ku dacweysay ciidanka itiobiya ee kasoo gudbay xadka soomaaliya iyo itoobiya madaxweynaha somalilan muuse biixi oo ganafka ku dhuftay hadalkii kasoo yiray madaxweynaha soomaaliya sheegayna in marnaba aysan wada hadli doonin somalilan iyo soomaaliya munaasabadda lix iyo labaatanka jun oo siyaabo kala duwan xalay looga xusay qeybo badan oo ka mid a gudaha dalka mareykanka oo ku dhawaaqay hadal nihi jabiyey ciidanka israel ee duulaanka ku ah xisbullah macluumaadkii ugu dambeeyey caalamka iyo wararka kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan ugu horeynaynu ku bilowney madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabada lix iyo labaatanka jun xuskeeda oo ka dhacday aqalka dowladda hoose ee xamar ayaa shaaciyey in uu qaadan doono go-aan kasta oo xal looga gaari karo khilaafka soo jiitamay ee soomaaliya iyo somalilan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa xaley ka qeyb galay munaasabadda lix iyo labaatanka juun oo ah maalinta xorriyadda gobolada waqooyi ee dalka ay qaateen madaxweynaha ayaa ku buoriyay shacabka soomaaliyeed in ay adkeystaan midnimada iyo madax banaanidooda isagoo xusay in dowladdu ay ka go-an tahay waajibna ay ku tahay ilaalinta qarannimada iyo jiritaanka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa si adaga uga hadlay xadgudubka dowladda etiobiya ee ka dhan ah madax banaanida soomaaliya waxa uuna sheegay in heshiiska aan sharciga ahayn ee dhex maray muuse biixi iyo ra-iisul wasaaraha etiobiya uu yahay mid si toosaa uga hor imaanaya qarannimada iyo midnimada soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xuso halgankii gobolada waqooyi ee soomaaliya ay ku bilaabeen xorriyadda dalka waxa uuna bogaadiyey dadaalka iyo midnimada guud ahaan ee shacabka soomaaliyeed ee ku aadan sidii loo xoojin lahaa dadaalka iyo himilooyinka qarankana loo xaqiijin lahaa iyada oo hiigsiga ay inooga tageen aabayaasheen aynu hubineyno ayuu yidi madaxweynaha soomaaliya munaasabada ayaa lagu qabtay aqalka xarunta dowlada hoose ee xamar waxaana kasoo qeyb galay madaxda dowladda xildhibaano siyaasiyiin iyo marti sharaf kale madaxweynaha soomaaliya ayaana sheegay in haddii xitaa ay ogolaanayaan somalilan inay qeyb ka noqdaan soomaaliya oo ay ogolaadaan midnimo in ay uga tegayaan kuraastooda taasi ayaana u muuqatay hadal madaxweynaha somalilan iyo shacabkiisa loogu baaqayay in ay dowladnimada qaataan oo ay ogolaadaan in ay midoowda mar kale soomaaliya gobolada waqooyi ee dalka waxaa kasoo bilowday halganka xornimada waxaana calankii ugu horeeyey laga taagay soomaaliya oo xor ah dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bare ayaa sheegay in somalilan marnaba aysan noqon karin dowlad madax bannaan ama ictiraaf raadis waxaana uu sheegay in aysan soo dhoweyn ictiraaf ay si fudud ku hesho somalilan ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ayaa sheegay in qaladkii e e qalad ay gashay dowladii hore ee maxamed siyaad bare ay ka weyn tahay qaladka uu ku kacay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo sheegay in qeyb ka mida biyaha soomaaliya uu ka iibiyey e dowlad cadow ku ah dowladnimada iyo madax banaanida soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in uu waxyeelayay qaar ka mid a shacabkii hooskiisa harsanayay oo ula jeedo s c si khatumo deegaanadaasi ayaana dhibaatooyin badan ka tirsanaya maamulka somalilan hogaamiyaha sasi khatumo oo xalay ku sugnaa muqdisho ayaana sheegay in ay u yimaadeen xamar midnimo iyo madax banaanida soomaaliya oo xora dhinaca kalena hargeysaha xalay waxaa ka dhacday munaasabad lagu weyneynayay lix iyo labaatanka joon oo ah habeenkii calanka soomaaliya laga suray geyga soomaaliyeed oo xora gobolada waqooyi ee dalka ayuuna ahaa goobtii ugu horeysay ee calanka gumeysaha laga dajiyay kan soomaaliyana laga saaraynrisa ayaa laga dejiyay hargeysa waxaana la saaray calanka soomaaliya oo noqday calankii ugu horeeyey goobta laga suray markii xornimada ay qaadato soomaaliya madaxweynaha soomalilan muuse biixi cabdi oo khudbad dheer ka jeediyey goobta munaasabadda ayaana sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in ay hoos tagaan dowladda soomaaliya waxaana uu hadalkiisa kusoo aaday xili madaxweynaha soomaaliya xasan sheikh maxamuud oo ogol yahay sida uu sheegay wax walba oo somalilan ay ku qanci karto muuse biixi ayaana yidhi waxaan idiin sheegayaa walaalayaal howsha inoo taalle ictiraafka waan raacsannahay qof walba oo yidhaa aan guntano ictiraafka waayo mar haddii lagu leeyahay anaaku leh oo ku xukumaya ma yaallo wax kale oo inoo haray oo aan fiirino wada hadal iska daaye salaanta iskama qaadi doono ayuu yidhi madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo sheegay in wada hadal iska badaaya soomaaliya iyo somalilan salaanta aysan iska qaadi doonin hadalkaasi ayaa noqonaya mid dabka kusii shidaya wada hadalada la qorsheenayo in soomaaliya iyo somalilan aysaga yimaadaan laguna baabi-iyo dhibaatooyinka dhinacyadu ay kala tirsanayaan dowlada federaalk soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa ay qaramada midoobe u gudbisay dacwad ka dhan ah etoobiya dowladda soomaaliya ayaa shirka golaha amaanka ee qaramada midoobe geysay cabasho ah, ka e, dhan ah etoobiya gaar ahaan ciidanka itoobiya ee sida sharci darada ah usoo galay gudaha soomaaliya iyaga oo kasoo gudbay xuduudda wadankooda kulanka looga hadlaya xaalka amni he soomaaliya oo ay xaadir ku wada ahaayeen mas-uuliyiinta qaramada midoobe iyo kuwo ka socda midooda afrika ayaa safiirka soomaaliya u qaabilsan abuukar cusmaan baaleh waxa uu ku eedeeyey ciidamada dowlada etiobiya xadgudub danjir abukar baale ayaa shirkaasi ka sheegay in si sharci darro ah ay ciidamadaasi uga soo tillaabeen xadka soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa xoogga saareysa in ciidamada etiobiya ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee ku baxa qorshaha atmis looga saaraya dalka inkastoo howlgalka uu bilaabanayo haddana qorshaha soomaaliya kuma jirto in ciidamada etiobiya ay sii joogaan soomaaliya ama ay qeyb ka sii ahaadaan howlgalka taasi waxay ka dhigtay mid culeys sii saarta xiisadda soomaaliya iyo etoobiya ayaa aada u xumaaday wixii ka dambeeyey markii bilowgii sanadkan ay etiobiya heshiis beenaad badda ku saabsan la gashay maamulka somalilan dowladda soomaaliya ayaa aada uga dhiidhisay qorshaha etoobiya waxaana labada dal u bilowday dagaal diblomaasiyadeed iyada oo weli laysku hayo arrimaha badda akhbaaraadka caalamka markana haddii aynu eegno maraykanka ayaa markan shaaciyay hadal utun ku noqday maamulka uu hogaamiyo netanyahu sarakaalka ugu sareeya ciidanka kala duwan ee maraykanka charles brown ayaa si cad u sheegay inuusan mareykan ka awoodin inuu caawiyo isra'el hadii ay dagaal toosa la gashay xisbullah isagoo arintaasi ka hadlayay wuxuu yidhi iraan ayaa dagaalka ku biiri doonta hadii ay aragto in xisbullah ay halis weyn ku jirto xaalada oo kale ma awoodno in aan difaacno israel sidii aan yeelnay bishii abriil sidaas darteed waxaan uga digaynaa israel inay ballaariso baaxadda dagaalka oo waxa uu leeyahay waxaan ugu furan dagaalka kaza israel ayaana duulaan mar kale ku ah xisbullah oo lubnaan ka dagaalanta ama halkaasi kasoo duulaan tagta waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey xisbullah iyo sidoo kale xulufadeeda ay qorsheenayeen weeraro jawaab u noqonaya hadalka kasoo yeeray hogaamiyaha israael benjamin netanyahu ugu dambeyntiina shabakada wararka the national news ayaa soo bandhigtay warbixin ay ku sheegtay cadaadiska mareykanka uu saaray qatar inay ku dhaliso hogaanka xamaas inay u ruraan dalka ciraaqa howlgalkooda siyaasadda tallaabadan ayaa la sheegay inay hogaanka xamaas ansixiyeen bishii mey ee lasoo dhaafay iyada oo dhammaan dhismayaasha iyo xafiisyada ammaankooda iyo ilaalada ay si toosa u hoos imaan doonaan iraan taa oo ka dhigan ciidanka ilaalada gacaanka iiraan inay maamuli doonaan ammaanka goobaha hogaanka xamaas dagaal kale ayaana ku furmaya mareykanka markan oo culeys ku saaray qatar sidii hogaamiyyaasha xamaas looga rari lahaa